Soomaaliya iyo Djibouti ayaa qorsheynaya weeraro laga fuliyo galbeedka iyo bariga Soomaaliland. Maxaynu ku ogaan karnaa saanada military ee lagu soo daabulayo magaalada Laascaan iyo ciidamada lagu tababarayo waddanka Djibouti. Kuwaasi oo la doonayo deegaamada xeebaha iyo buuraleyda gobolka Awdal inay galaan waxana qorshahan wakiil uga ah waddanka Djibouti. Siyaasiyiin iyo madax dhaqameed ka soo horjeeda xukuumadda madaxweyne Biihi. Halka dhinaca kalena duulaamada huwantu ay isa soo tarayaan kuwaasi oo uu siinayo garab madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixinteennana ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Soomaaliya iyo Djibouti oo isgarabsanaya ayaa waxa ay si weyn uga soo horjeedaan heshiiska madaxweyne Biihi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed, kaasi oo ay cabsi weyn ka qabaan inay aqoonsi caalamiya ka hesho Soomaaliland iyadoo la filayo dowladda Itoobiyana dhowaan inay tallaabooyin qaadi doonto. Diblomaasiyadeedu ay kaga soo horjeedo dhaqdhaqaaqyada ay Soomaaliya iyo Djibouti haatan ku hawlan yihiin. Qorshihii ugu dambeeyay ee fashilmay ayaa ahaa in wadahadal loo sameeyo Muqdisho iyo Addis Ababa, hase yeeshee ilo wareedyadu sida ay xaqiijinayaan warbaahinta xuquuqaha ay helaysaa waxa ku gacansayday dowladda Itoobiya inay hor fadhiisato siyaasiyiinta ka arrimaya magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya, kuwaasi oo ay u aragto maadaama oo ay xuquuqaha u tahay xaalka Soomaalida in aan waxba laga weydiin karin fariisinka military ee ay Soomaaliland ka kiraysay iyo heshiiska gaarka ah ee dhexmaray. Hase yeeshee, madaxweynaha waddanka Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu ku dadaalayay inay wada hadlaan labada mas'uul ee Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Fashilka ku yimid qorshahaasi iyo kuwo kale oo badan oo ay ku hawlanaayeen afartii bilood ee ugu dambeysay ayaa waxa ka dhashay tallaabooyin gurracan oo ay doonayaan haatan inay gudaha Soomaaliland ka fuliyaan haddii ay u suuro galaan. Waxana ay kala qaateen Soomaaliya iyo Djibouti laba qorshe oo waaweyn oo galbeedka iyo bariga Soomaaliland laga fulinayo, ayna ku doonayaan khalkhal nabadgelyo iyo kala jajab inay Soomaaliland gudaheeda kaga dhaliyaan. Madaxweyne Geelle ayaa ila wareedyadu waxa ay sheegayaan inuu tababarayo ciidamo kuwaasi oo uu doonayo inay galaan gobolka galbeedka ku yaalla ee Awdal xeebihiisa iyo buuraleyda, iyaga oo ka soo horjeeda Soomaaliland dowladda Djiboutina ay quudinayso. Inkasta oo aanay ahayn goobta rasmiga ah ee dowladda Itoobiya fariisinka military laga siiyey, hase yeeshee damaca Geelle ayaa meel fog salka ku haya, kaasi oo ila wareedyadu ay sheegayaan muddo dheer baa inuu ku taamayay gobolka Awdal qayb ka midii inay Djibouti ka mid noqoto, taasi oo ay isku deegaan yihiin. Waxana uu ka codsaday madaxdii Soomaaliya u kala dambeysay hase yeeshee awood umay lahayn ay ugu gooyaan gobolkaasi. Qorshaha labaad ee Geelle uu ka leeyahay tababarka ciidamada iyo jabhada laga aasaasayo galbeedka ayaa ah inuu sortaago heshiiska dowladda Itoobiya iyo Soomaaliland iyo aqoonsiga haatan la filayo inay gacanta ku dhigto jamhuuriyaddu muddo haatan laga joogo 3 iyo 30 sannadood, taasi oo tacab iyo dadaal badan ay soo geliyeen. Madaxdii u kala dambeysay talada Soomaaliland ayna qaadeen tallaabooyin diblomaasiyadeed oo arrimaha dibadda, kuwaasi oo dhaliyay guulo waaweyn oo haatan ay Soomaaliland ku naaloonayso. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna waxa uu ku dadaalayaa sidii uu u hubayn lahaa huwanta magaalada Laascaanood, sida oo kalena ila wareedyada ayaa intaa ku daraaya inay joogaan ciidamo waddanka Soomaaliya ka tirsan oo dhowaan halkaasi la keenay, iyo saanad military oo laga soo raray magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Daandaansiga iyo weerarada ay haatan huwantu soo qaadayaan ayaa ah kuwa ay ugu gogol xaadhayaan diriis daba jooga oo ay doonayaan inay ku xoraystaan deegaamo badan, taasi oo ay kaga xiran tahay aqoonsiga dowladda federaalka ah ee xarunteedu tahay magaalada Muqdisho. Laamaha xuraanka ee Soomaaliland iyo ciidamada ammaanka ayaa dhaqdhaqaaqyada tani si joogto ah ula socda, kuwaasi oo isha ku haya tallaabooyinka ay qaadayaan dowladda Soomaaliya iyo Djibouti oo isgarabsanaya. Doonista Djibouti iyo damaca Soomaaliya ayaana u muuqda kuwa dadaal weyn ku bixinaya sidii ay u burburin lahaayeen Soomaaliland, sida oo kalena uga soo horjeesan lahaayeen heshiiska aqoonsi ee ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Biihi, kaasi oo la filayo dhowaan inay kala saxeexdaan labada.